Faahfaahin dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxaysaa weerar ku bilowday qaraxyo iyo dagaal toos ah oo barqanimadii maanta ka dhacay saldhig ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka oo dhigla ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxa kadib ayaa waxaa la sheegay in uu halkaas ka bilowday dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa dalab iyo weliba dagaalyahanada Al-Shabaab. Dadka ku sugan deegaanka oo dhigle ayaa waxa ay sheegeen in weerarka uu markii hore ku bilowday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, isla markaana halkaas dagaal culus uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo weliba dagaalyahanada Al-Shabaab. Weerarka ayaa la sheegay in uu sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in ay iska caabiyeen weerarka ay soo qaadeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Deeq Macalin Jino, JK Sab TV, magaalada Muqdisho. Adeegga cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo iDahab, casriyeynta hannaanka cusub ee xawiilada Dahabshiil. Haddaba macmiil, adeeggan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amabase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.